Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan dhiirigelin la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo adeegayaasha caafimaad ee la tacaalaya xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa ku bogaadiyay dadaalladooda nafurka ay ku bixiyeen ilaalinta badqabka caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo bandhigay dadaalladooda ay dowladdiisu gelisay kor u qaadidda adeega caafimaad ee dalka iyo guulaha la taaban karo ee laga gaaray xakamaynta cudurka, iyadoo sidoo kale xil gaar ah la iska saaray daryeelka adeegyada caafimaadka ee hawlgalada wasaaradda iyo isbitaalada iyo guud ahaan dhakhaatiirta u soo jeeda habeenii maalin waxaa tihiin hadiyeyo xaqiiqatan waxay tihiin geesiyaal yaa tihiin u soo jeeda habeenii maalin sidii ay u badbaadin lahaayeen waa roobot saf markaa COVID-19 u soo rirtay aada iyo aada ayaan tihiin kaga mahadcelinna oo waxaa qabateen waa wax runtii aada iyo aada ku amaan leegumu faahfaahin maxaa yeelay cudurkan safmarka ah wuxuu soo maray wadamo badan oo aad iyo aad looga horreeya boqolaal sano soo asna hay-adahooda caafimaadka dhakhaatiirtooda meelaha ugu sarreeya ka jooga adduunka sida ay u dheeliyeen dhibaatadiisa iyo dhimashadiisa oo weliba qaarkood ay yidhaahdeen sida talyaanoo kale awooddeena waa ka baasan tahay ilaahan u deelina ay yidhaahdeen waxaan aragnay first of all world kow ka yahay maraykanka khaasatan state la yidhaahdo New York oo runtii state aad advanced u ah aad u horumarsan dhanka caafimaadka ay ku dhacday wax mucjiso ah ay kontrooli waayeen oo ay faraha ka baxday oo runtii dhimashadu aad u badatay guud ahaan marka haddii dadkii dhisnaa oo aan weli wadaalooda dhulka arag oo dhaqaale ahaanna dalalka ugu horreeya dhulka ah iyo technologyga ay xakameyn waayeen cudurkan sida annaga aan u xakameyn annagoo weli ku jirna kabasho 30 sano dhibaataa ku jirnay dhakhaatiirteena capacitygooda loo yaabo inuu soomaalida ahay kuwaas wasaaraddeeda weli ay dhismayso hay-ad ahaan ay dhismayso annagoo aan filayn dhaqaale xumo ayna hayso iyo sida aad runtii u daasheen kartideyna aad u muujiseen iyo hogolnimadeeda wax la tilmaamo weeye oo runtii lagu siiyo abaalmarin xaqiiqatan cudurkan safmarka ah wax badan ayaan ka baarnaa saa sheegteen inkastoo kii dambe weefkii labaad oo dad badan oo runtii bulshada dhexdeeda magac wanaagsan kuleh kana tilmaamo ee nooga geeriyooday allah oo naxariiso runtii dhimatay iyo waalidiinteena ku ligay intii weli hadda u xanuunsana ilaahay ha ka keliyo runtii wuxuu ahaa weefkan weef aad iyo aad u qaar aad iyo aad u culus naxdin badan iyo tiiraanyo badan runtii noogu reebay yuu ahaa haddana saa sheegteen waxaa soo socda weyf kale oo saddexaad marka inaan isu diyaarino oo aan helno dad idinko kale ah oo hawleynaha oo hadiyeeya ah oo sidaa sheegteen reerihiinii iyo caruurtiinii iyo noloshiinii raaxada lahayd oo deganayd aad uga soo baxdeen si aad waalihiin iyo waalidiintiin aad badbaadisaan inaan helno dad idinko kale ah dhalinyaraha oo diyaar u ah inay iyagu qaybtooda qaataan waa inaan isku diyaarino waxaan isku diyaarinaa in aan talaalka dadka ku dhiirigelino talaalka aan ugu qaatay dad badan way qaateen wax dhibaato ah ma laha waa kahortag kahortagan boqolkiiba uu ka fiican yahay ka dabatag yuu ka fiican yahay marka ilaahay baa runtii talaada iska leh oo talaada saaro tawakkalno weye laakiin dadaalku ma reebaa marka inaan ku dhiiri galno oo aan aad iyo aad ku hadalno talaalka dadku inay qaataan maxaa yeelay waa cudurkii waa ka hortageen lama oran karo qofkii qof kuu dhici maayo lama arag scientifically lama arag laakiin haddee in la dadaalo qof walba inta uu qari karo inuu dadaalo oo si alla si isugu ilaalin karo isugu ilaaliyo talaalku koo ka yahay
فيس ماسك نظافه انك لا فوغال سبيس ميسيسيو الا تحضره واعتبر مرات اقبض اهل اقاراها والد عم صالح وصوص يا نساء الى تحدثوا وقفوا وتحضروا الهي ما ورقوا ويف صوص على اما كان نفسي يسا من كان كامل ووفوا الهي اكلموا من الهي اكبر يا اكلموا وجسمي لنا وعميد سفن فاعل لكن إن أنا معيّد حدوده وعن سهل بتبعه ما أنت بتقوله وهو نفسه تاعي كنت إلى سمي إنه سجوك تاع وكرمه ونط بعي مدينة ولو بعيها بركة تذاب ويهدو حبوريا إيو إلهي من أبوك الله وعطب لغوان تسبق تاع وقفك عني لكن حد مقالك مقالك مستهدريتك مقالك وهاي أفضل من السوق يعني إسبتاق السوق يعني لكن حدي عن سكوت الشرم حوق يدي أبود إن السوق بيبه وحنا مزرعي إن وحضر القبل كان كان عصدنا ولوبة هي إلا كاشر وهي قيبك الله حوشة بتيبك الله وحايا لي نفته وحاسارة مسؤولية يا كمشير كسارة marka bulshada aqoonta qabta oo bulshada ganacsiga samaysa oo gacan ganacsiga way sameeyo marka inay iyo toodeeq qaataan waa muhiim inay tahay waxa uu yahay inay qayb qaataan oo u jeeday dadaalin laakiin inay taas uga sii duwanaa oo dadka ay xoojiyaan dhaqaatiir taftigooda in aan ka baarnay waxyaabaha naga halaabay iyo weaknesskeeni iyo waxtooda ay قبل واحد قطعة سيدي أنا أقول تيجي لهين قفل بقى أختار أنا أو قيم خلاص ولو كنت نتكلم على إسبيتال المجال فيها إيش الصوت اللي موجود في أقل تاني إن عن الواقع لو شقية ولو كنت نتكلم أو أما تقولي هكذا يا هدولي هلا تفهموا أما داويتها تذكر صورة أنت الحا وراك التلفزيون كمان حبران استا.